waxaa iska soo daba dhacaya xoga sheegaya in saaxiibada soomaaliya ee taageera horumarka soomaaliya ay ka walaacsan yihiin hubka faraha badan ee sii galaya gacanta rayidka ayadoo ugu dambeysay toddobaadkan gudahiisa gawaaradii hubka siday ee lagu kala bilolaqaystay waqooyiga gobolka galgaduud ee dowlad goboleedka galmudug xalay fiidkii waxaa shir isugu yimid xubnaha golaha amniga qaranka shirkaasi oo uu guddoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee somaaliya mudane xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa xubnaha shirka soo xadiray ee wasiirada taliyyaasha iyo mas-uuliyiinta kale waxa uu faray sida ay muhiim u tahay in laga daba tago hubka galay gacanta rayidka maalintii isniinta ee toddobaadkan iyadoona shirka kadib lagu dhawaaqay go-aamo ad adag oo la xiriira xakameynta hubka iyo soo qabashada hubka galay gacanta shacabka ku dhaqan deegaanada dhaca waqooyiga gobolka galgaduud wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk soomaaliya da-ud aways bal marka hore ay nooga waramo muhiimadda shirkan iyo tallaabada ay qorshayso dowlada federaalk ee soomaaliya labo wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faah-faahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darada ah ee dhowmaaleysiga lagu soo geliya dalka lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa islamarkaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka saddex goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka deg degna loo horgeeyo golaha wasiiradda afar goluhu wuxuu isku raacay mamnuucida iibinta iyo ka ganacsiga hubka shan wasaaradda cadaaladda hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg a maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii kulugta laa hawshan sharci darada ah madaxweyne docor xasan sheekh maxamuud ayaa adkeeyay muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakameynta hubka iyo rasaasta wuxuuna adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakameynta hubka qabsoomida shirkan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen golaha amniga ee qaranka ayaa imaanaya kadib markii cadaadis fara badan dowladda federaalk soomaaliya uu ka soo wajahay dhanka beesha caalamka sida dabageliya baarisay samaysay shabeelle ay ku ogaatay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada muqdisho oo ay soo gaareen macluumaadyada hubkan ayaa walaac ka muujiyey hubka faraha badan ee galay gacanta dadka rayidka ah waxaana dhinaca kale jira iyo meelo lagu diray xafiisyada sare ee dowladda federaalk ee soomaaliya horay waxaa u soo ifabaxayay dhaliilo laga muujinayay macawiisleyda ee aan diiwaan gashaneen kuwaasi oo sidoo kale gacantooda la geliyey hubkii ciidanka qalab ka sida balse ay dowladdu sheegtay inay kaga qaybgalayaan la dagaalamka ururka al-shabaab siyaasiyiinta qaar ee dhaliilsan xaaladda siyaasadda dalka ee dhinaca dawladda federaalka ayaa sheegaya in khataro waaweyn ay ka dhalan doonaan hubka mar kale gacanta rayidka dib u galay marka le eego labadii sane ay ugu dambaysay iyadoo ay usii dheertahay xilligani midkii lagu bilolaqaysay deegaanada dhaca waqooyiga degmada cabudwaaq ee gobolka galgaduud kaasi oo ilay haatan dowladda federaalka iyo galmudugba aanay jirin wax gacanta ay ku soo dhigeen dhinaca kale warar naga soo gaaraya cabudwaaq ayaa sheegaya in uu ka furmay suuq lagu kala iibsado hubka kadib markii ay halkaasi tageen ganacsato ka yimid deegaanada kale ee galmudug iyo dhanka puntland si ay hubkaasi uga iibsadaan dadka rayidka ah shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degma ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde